nin taajir ah oo welibana jirana soddon sano alla ayaa waxa uu ku arsuqay nimcooyin badan mana uusan aheynna qof alle u mahad celiya maalin aya waxa uu damacay inuu soo iibsaday qasri ku yaalana meelaha faqiirada ee degaan laakiinse ma uusan helin aad ayuuna u xanaaqay intuu guriga usoo laabanayayna waxa uu tagay mid ka mid a maqhaayadaha maadaama uu yahayna qof aad u baahan markii gaarigiisa uu kasoo degtayna waxa uu arkay nin taaganna meesha lagu tuuro qashinka oo baarayayna weilka qashinka cuntooyinka ku jiro oo haleysan asagana waxa uu bilaabay inuu fiirsado welibana asagoo rootiga kuridaya hal baac oo ku ridaayayna bacda kaletana cuntooyinka kale markii cuntada uu kasoo baxsadayna waxa uu bilaabay inuu nadiifiyana meesha oo dhan ninkii taajirka ahayna waxaa qalbigiisa gashay naxariis waana marka koowaad uu dareemayayna midaas kadibna maqaayadii ayuu tegay waxa uuna usoo iibiyey cuntadii uu qaalisanayd ee taalay waa uuna u keenay ninkiina waa uu farxay cuntadii ayuuna meel dhigtay waxa uuna soo baxsaday cuntadii uu kasoo baxsadayna qashinka waxa uuna bilaabay inuu cuno wiilkii faqiirka ahayna waxauu dhahay naagteeda iyo carruurteeda ayaa u geynayaa ayakaa iga daran aniga waxaan ahay qof jiran oo awoodina inuuhaqay maanta intaa soo bixin ka hor alla ayaa baryey waana dukaday waxaana ka bariyay inuu iisoo diro qof io caawiya allana ducadeyda ayuu aqbalay adiga ayuuna ii kaa soo diray ninkii taajirka ahayna waxa uu bilaabay inuu ooyay asagoo iska dhahaayay qalbigiisa allo waxaa iina xariisatay oo isiisaynay nimcooyin badan anigana ma ihi qof kuu mahad celiyo maanta kadibna waxaan ku ballanqaadaya inay adiga kuu soo laaban doono oo samey doonana waxaa amartay oo dhan ninkii taajirka ahayna wiilkii waxa uu siiyey lacag aad u badan kadibna waxa uu geeyey ilaa gurigiisa uu ka gaaraayey waxa uuna sidoole